dhalinyartana waxay soo raacaan maadaama meeshan shaahmacaan la dhaho oo shaheeda aad u macaan yahay magacana waa magac hore u gadmay shaahmacaan haddii aad maqasho waa meel wada garanaya magacaas wuu u gadmay soo agartmaha maadaama olof streetna waa meesha dadka dhalinyarada ugu badan ay degan yihiin maasha allah horta meelaha kale yani shahooda soo cad laakiin meeshan shaahi wado laguma soo qiyaas kale meelaha kale shaa lagu gadmay galbihi ilaa habeenkii muku caweysiin meeshaan ilaa habeen 8:00 9:00 meelahaasaan gaarna ilaa 8:00 shaax ma laga helaa habeennimo halkan aan ku suganahay waa bartamaha xaafadda islii ee magaalada nairobi halkan waa ay ka duwan tahay goobaha kale ee lagu iibiyo shaaxa halkan magaceedu waa shaax macaan waa goob aad u ballaaran oo dhallinyaro soomaaliyeed oo aad u fara badan ay isugu imaadaan si ay uga cabaan shaaxa bal aan wax ka ogaano magacan shaax macaan sida uu u baxay ma ahan wax fudud ku noolaanshaha magaalada nairobi weliba marka aad tahay qof dhallinyaro ah tani waa magaalo mar ah jaamacad aan galaas loo xaadirin balse si weyn looga barta wejiyada nolosha heerka shaqo la'aaneed ee dhallinyarada ku nool magaaladan xad iyo xisaab ma leh balse dadku waa kuwo isku dul nool oo weli waxaa jira dhaqankii gobonimada ahaa ee aan wada qadno ama aan wada quudanno nairobi waa magaalo qofku uu ku barto shaqsiyadiisa sidoo kalena uu ku kala barto wejiyada qarsoon ee qaraabadiisa ma jiro qof ku qasaaray ku noolaanshaha magaaladan waayo ugu yaraan ruux walba waxa uu wax ka bartay waayaheeda waxaa jiro goobo dhalinyaradu ay isugu yimaadaan si ay waqtiga ugu dilaan maadaama wax camal ah aysan hayn mid ka mid ah madaalada ugu caansan ee ah barkulanka dhalinyarada soomaalida ee xaafadda islii waa maqaayadda shaah macaan oo ku taala jidka 12aad mar aan tagay halkaas ayaan kula kulmay dhalinyaro ah aniga oo wax ka weydiiyey xaalka noloshooda meeshan waa 12th street magaceedana shaah macaan baa lahaa waa meesha oo bartamaha magaalada islii waa meesha ugu wanaagsan ee lagu caweeyo waa jabigeedu waa degan yahay buuq badan ma laha dhallinyartana waxay soo raacaan maadaama meeshan shaahmacaan la dhaho oo shaheeda aad u macaan yahay magacana waa magac hore u gadmay shaahmacaan haddii aad maqasho waa meel wada garanaya magacaas wuu u gadmay soo agartmaha maadaama olof streetna waa meesha dadka dhallinyarada ugu badan ay degan yihiin marka saa awgeed meeshanna saa filaayo shaheeda aad u macaan yahay shaas macaan ay dadka soo raacaan jabigan degan oo maqaaxida had magaalada hadii aad fiirso jabi saanoo kale u degan oo saanoo kale loo fadhiyo ma laha inta badan dadka maqaaxida ku jiraan inta badan dadka waxay soo raacaan waxaa weeyaan hawada furan jabigaas macaanka ay soo raacaan marka hadda saanoo kale aad ku fadhido kale jabi degan aad dareemaysaa shahada iska cabaysaa meelaha kale waa siige iyo buuq iyo gabaari marka meeshan jabigan aad u degan galabkii ilaa iyo habeenkii ilaa intee saacadood ayaa intan la fadhiyaa oo lagu caweeyaa ilaa iyo habeenkii 5 saacadood shan saac wixii ka dambeeya dadku may rawaxaan maxaa 5 saacadood wixii ka dambeeya dadku ay baxaan galbihii isku imaadaan ilaa iyo 5 saac habeenkii waa dhabe magaceedu calla raagow raaga waa mahadsan tahay sida aan u jeedabo waxaad joogtaa meelaha ugu waaweyn xaafadda islii ee shaaxa lagu cabo meeshan magaceedu waa shaah macaan waxaa jira goobo waaweyn oo shaaxyo lagu iibiyo maxay kaga duwan tahay meelaha kale meelahan waa jawigeeda iska fiican oo asxaabta iskugu imaata waa meel laisku fahmo laisku sheekaysta kusoo banaan ba meeshan waa sidee shaaxeedu shaaxeedu waa shaah saaid asmaay waa shaah fiican waa shaah aan ka yar dhalinyartana ka hesho ilaa intee saacadood ayaad intaan meeshan joogtaa habeenkii waqti 7 saac meelahan 6 saac ilaa iyo 7 saac 6 saac sheekh ma laga helaa meeshaan waa la helaa magaciigu calla cabdiqaadir maxamed cabdiqaadir meeshan aan hadda aad fadhido waa shaah macaan waxaa jira goobo badan oo gabdho soomaaliyeed ay sheekh ku iibiyaan goobaha kale maxay meeshaan uga duwan tahay horta meeshaan joogeeda iska fiican yahay shaah aan iskaga cabna dhalinyarta ay imaato waa iskaga qaxweyna marka saas darteeda meeshaan shaaxeedu waa sidee meeshaan maasha allah horta meelaha kale yani shahooda soo cad laakiin meeshaan shaahi wado laguma soo qiyaas kale meelaha kale shaa lagu gadmay galbihii ilaa habeenkii muku caweysiin meeshaan
إلا هذين سديسع سجل تسع ملا سنجرنا إلا سديسع شح ملا جهلا هبيني مو تبع سلوين أدي ولي سق ده شح ماشان مصاد أنا تي تبع الوقت اللي جو تدوسع دحسع ملا سنجر ما ترتاح اللي أنت هاد شح هذا ماشان أباهتي أدسو أدي أدويدي كان هدي حتى وحير ونرك أتعجزتو مشان على الله يعني أصحاب ترى وعني حليت هاي صاحب مشان أنا نجرب مشي المهم ومشان باب إسكو بلنستان وميتين يدي وحس أتكو قبستان أوكي ومات فتحي محمد حسن حافظ إسلي مقالة النيروبي.